waxaan joogaa maanta beerta Sayid Cabdirasaaq Sawjadiin. Waxaan ka gaashaantay si aysan shini ii qaniinin. Beertaanan rabaa inaan malab ka gurto, kabar aan ka qaato saaxiibkayga xasuus Awjadiin. Dool badana u saaran Ilaah u barakeeyo. Soomaalida qaar jaaliid qadar, haddaad baydhow imaataan soo booqdaa beerta Sayid Cabdirasaaq. Asigoo is diyaarina waa kan Sayid Cabdirasaaq. Waydin salaamayaa. Waa kan insha allahu tacaala ku soo dhawaada. Geesina u baahantahay baashan fulinim lama rabo imaada. Isku diyaarinayaa. Haddaad arki jirteen anoo khamiis iyo wax ugu jiro, waxaan isku diyaarinaynaa golofiskii aan gashanay, sidii malab usoo jari laheen. Shinida ayaa aadi doonnaa marka. Waa ka insha allahu tacaala shini waa laga gaashanta. Cabdirasaaq wuxuu diyaarsanayaa shaqadii inuu isbilaabo dan diyaariyahay. Okay, Cabdirasaaq hadda bilaabay markuun shinidii guurusha insha allah. Waxaa bilaabaynaa inaan shinidii galno si aan malab uga soo goosano insha allah. Ayaana soo raaca marka. Ay insha allah. Kuhore waa uumineyna. Xayr in la qiciyo waay. Kadibna bismillah. Saa ujeedaan waa shinidii malabkii waka shinidii waata maasha allah. Intaa iska saareena marka. Sulwaal dhir faas maay hadda malab badan ma jiro, laakiin insha allah wuu diyaar garoobi doonaa. Hadda xoogaa wax yar malabaa ku jiro, intaas yaraan kasoo goosanaynaa insha allah. Hayhay waa xanjadii ama kabartii waaye, waa soo goynaynaa marka. Annaga gacanteenada kusoo qabsanaynaa, wax weyn ma aha dadka. Laakiin markay ku cusub tahay xoogaa yar way ka cabcabsanayaan. Waakan buraashkan waxaa loogu talagalay in shinida lagu saa ujeedaan. Waa malabkii malabaa ku jiro mashaallah. Waa bilowgii bilowga ahayd waaye. Ayahay marka caagaana lagu ridaa. Caagaana ku rideyna saa ujeedaan. Intaan ku diyaarinaa insha allah. Bismillah. Hadda midaas kalaan soo goynaynaa. Haddana kabar kabare u saaray. Haa maasha allah. Dariw iga fiirsay maale isku aadanataa. Yaa yoon mahatirin baradaana. Kabar kabaran saaras maaha. Kabaran saaras. Haa saa ilaah abuu diswa subhaana allah. Jeedaan hadda wata maasha allah. Malabaa ka buu, malabaa ka buu, malabaa ka buu. Maasha allah. Sanadiga dhinacaas ciyaalay ka tahay. Tan hadda waa ciyaalkii waaye, malab maaha kan. Laakiin kor malabaa kaga jirisaa ujeedaan. Inta malab waaye guuridan amar ku deeyay maatiri saa ujeedaan. Malabkii waa kuqaada waa ajiib, ajiib subhaanallah. Malab saafi ah maasha allah saa ujeedaan. Waka laakiin qeybtan ciyaal waaye. Ilmo waaye marka waa u xiraynaa hadda. Qeybtan hadda malab badan ma laha, hadda isdiyaarin ku jirtaa marka insha allah. Isdiyaariya doontaa dowri ku dambooyey. Hadda istaadka waliba u ahaa geekan iyo rooga martin iyo roogta marka insha allah si cazuumahayna geeka. Maasha allah shukriya, shukran. Maasha allah tabaarakallah nicma min allah subxaana wa tacaala waaye. Yaa walaalanihi aruuride ee ilaahi subxaana wa tacaala sharaaban mukhtalifun alwaanu fihi shifaaun linnaas waaye. Allahu akbar, cajiib. Dhinacaas soo mareynaa haddana. Dhinacaan kale mareynaa. Dhinacaan ay ahayd, haddana dhinacaan kale waaye.
لا نعبه قلني إذا لقيت كل المرة يا ولي لقيت كل واي بابا هدي لقاع عيوة بحي ها أرسل مرنا سأو جيدان سلي يا كودشتو بلاو بلاو يا هذا ما شاء الله دي صندوق او قديس وينان لها هاي سمينا تكبر وين؟ وين سمينا هاد؟ صندوق الواحد داير. صار جدا هذا مرة كثير كجرة. مرة كبيرة ماشي. ها. كلي صار جدا مرة كثير هاي. مرة كثير كده جرة. عجيب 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 ما شاء الله. الحمد لله يسا يحس يسوى وطو. كم بغور كم هيك؟ مايا و واحد هان درون اخري يمكن اقول لك اريها هنديرت و ميل متك رقا واي شنو اذا رقا هواي شنو اذا سدح او قيب سنتها سدح و ميلك و متك رقا صح بدنا يرير واحد الدوليس او تنا شغالي عادي هواي كان شغال ويكون كل يدا و واحمد شو لكن كل يوم ملبك يسمى صح وقبلها قريه واي احمد الان كل يوم ملبك يسمى يان وقرب يقوليان وحي الى عليان كنا وا شنو ذا مايل كهوا اسا ملب ما سمى كل يوم بقرده ايو ان وحي كل يوم وش وش سقف سنه بس رق كلمه كي رق هواي كان مركه بقرده غوديه كو جرتها ايدا كان وي كدارت هي وين كو وين شنو ذا وي كو وين تهي مركه شنو ذا سدح داس او قيبتها وا شقاله عادي اه مت كان او درون ليرهدو اما هنديروت كاي دهان او كان وا مايلكي شنو ذا وي كو وين هي دفو ليهي تن وي كجر يرتها هي ملبك سميسا مد كلا بقره دواي شنو ذا سدح داس او قيبسنتا مركه عجيب وا علمي كلا علمي نو عصب وا شنو سدح داس او قيبسنتا ما شاء الله كان هذا درونكي سوجدو اسغا دد مقنينو قنيه ملها كان درونكي واي نيو وحشونا ها ما قهوة تكح قنين يجي استدار ناقلة هذه نين تدم قنين يا أم وفير تما أم وهارا لي قنين شيء لا كدارت ناقلة ناقلة هذه ناقة أنا إيه كروح واي شكله هذا هوش هذا أساسا لكن أبو تكلم لنا قنين شاسي بس يا يا هاي قبل بدنا كوجر ماشي يعني معارض انا شغله وحوايه اه قبل وش عايشين يا ما هو الله دوا كنا وش قوري قبل له ما ها منكو كنا انتو شنو روح على بها بدا اون نصيب درن واكن تن قبلها او هذا معنى الشغله او بدنا ايه قبطه ما غير ولا ما تقينا اي لحظه مال مذكريه لحظه مال ما بس ها لحظه مال مذكريه سبحان الله ربي ودا انت كلو بس بعد مني بقرده تضب سنه 8 سنه نولتها سيدا هو عمر دير عجيب مت كان مايلك اسغا waxaa la sameeyay kaliya markuu roobka doob boqorada ay u baahan tahay in shaqo laga qabto boqorada inta kale waa la dhameeyay asaga hadda bishan kadib ma jiri doonaba asaga la dhameeyay doonaba looma baahna ii ka dilaysin maya gabdhaha dhameeyay gabdhaha dilaam aw ku shubo maan allah ma joojin asaga bas banaanka lagu tuura aba ku awal darsulayo be ma xiliga loo baahdo waayo kala waa hooshida dilay qabsada waa dilaa waa dilaa arwaa maqlo si rago rago maqlo si waa leega shinnida gabdha yararka markii oo boqorada uur ay yeelataan leh ninku waa laga takhalusaa loo yahay ar shinni taariikh shinni taariikh ka hayna markan kale tan hada isdiyaarna ku jirta ilana saaru jeedan masha Allah tan ha isdiyaarna ku jirta واحد ما لبقى مدلين ما لبقى مدلين هذا ولي نينك بلا مدلين ما اسق هذا بس هذا مركي واحد ما لبقى شو على يتخلص هذا انت مركي لي كان ما اسق ما لبقى ما حرنا صح ما لبقى ما حرنا اسق واحد كليه
hawshaas laga raadiyo ukunta ukunta kaliya u baahan tahay ukunta hadii laga helo oo shinidan kala boqorada aa sameeyso horta waxaan shinaa u jeedaan waxa sameeyso boqorada kaliya aa dhasho intaanan ha wax kale wax dhalaan meesha kuma jiraan maasha naaga Soomaal maxsa u dhalween laakiin yaa hal mar wax ku bishir shinaa maxsa u dhalaabe kumanaana dhalay kumanaana maalintii waxay dhalay intaas oo kun oo ilaah ilaah awoodiis ha ana kana sanadkii hal mar hal xabaan la dhawe sanadkii hal mar ama labo ma qadirti ilaah waa ilaah awoodiis ka warbixin marka tan hadda waa xabag diyaarintii ku jirtaa xabagtii diyaarinaysa wali malab kuma shugan hadda waa hanjada inay diyaariso marka malabku way diyaarin doontaa mar kale adna nasibsanayna ajiib waa taariikhda barta shinida barta inaan meelahaas ka joojoogtiin keliya maahan taariikhda hala barta oo shinida say u kala baxaan aa maqlaysiin ustaadka khabiirka ustaad cabdirasaaq waa ustaad dhinac walba ka dhisan qaybta tiknolojiyada shinidiisa si mooyaane qof kalahata uma tarbiyeeyo asigaa hawshiisa qabsada beerti allah u barakeeyo.